horta gintigii caawa diidnay baa leedin kordhin diidnay waxaan diidnay unbaa leedin waar sidaynu waxaan u diidaynaan anugu in yar idiin sheegaya kolkii la dhisay golahan guurtida ee waxaan samaynayaa aynu arkayno wuxuu u dhismay qaab hoggaan dhaqameed oo ahaa qaabkii traditional formka ahaa ee soomaalida lagu aasaasay nimankii meesha yimi ee marka ay sharciga wax ka waayaan dhaqanka ku eegayey ee markay dhaqanka waxaan ka waayaan islaamnimada ku eegayey ee waxaan ku eegayey damiirka fiicani horta meeshii way ka tageenoo golahan wuxuu noqday golihii agoonta agoon baa joogta inama agoona oo lagu koriyo oo biil ku qaata ayaa jooga iyo in intii hore ka soo hadhay oo aan wax badan fahasanayn waana golo ku meel gaadho 3 sannadood jiray inagu hadduu idhaa cadceeda galbeed ka soo baxaysa iyo waxaanaan u kordhinay innaga inoomaba taalma waxaanu leeyahay waanu kordhinay inoomaba taal qof aan isagu xaqba ahayni xaqma xukumo xaqdarunbu xukuma in marka la gaadho bisha diisambar ee sannadkan aynu ku jirno golo qaran oo jira oo sharci ah oon ahayn golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uun baa jira inta kale sharci maah saddex iyo golahan la yidhaahdo golaha komishanka doorashooyinku waxaan uu 9 bilood uu sheegayaa waa soo jeedin golaha guurtuna ma kordhin karo golaha komishankuna ma kordhin karo haddaan state holderiska ama golayaasha siyaasadda ee qarankan wadalahi aanay isku raacin cidina ma kordhin karto yidhaa waan kordhiyeyna ama xaaji saleebaan ha ahaado ama saleebaad hebel ha ahaadee uu iska hadlay waa nin hadlay waxaanu waxay ku xalaaloobaan kordhintu waxay ku xalaalowdaa marka arrimaha bulshada lala hadlo ummadda rayidka ah lala hadlo state holderiska lala hadlo golayaasha siyaasadda lala hadlo lasoo ururiyo xog dhammaystiran oo deeta laysu yimaado oo wixii lagu heshiiyo ayay noqotaa xalaal ee iminka waa xaaraan wax la kordhiyeyna ma jiree waxaynu eegannaa innagu waa 13 November 2022-ga qaranka ayaa madaxweynaka cidna lama daalo madaxweyne waxaa lagu noqdaa sharci kordhin waxaa lagu noqdaa sharci golayaal deegaan waxaa lagu fadhiistaa sharci golayaal baarlamaan sharci baa lagu fadhiistaa haddii aanu sharci jirin golaha meeshaa fadhiistay waxba kama jiraan kolka waxaanu waa 13 November maxaa la yeelayaa waxa la yeelayaana wax baahsan maahe oo dadkoo dhan wada taale waa waxa state holders ku sameynayaan waxaana yidhaahdeen doorashada 13 November marka la gaadho anagu ma ogolin waxay sameynayaanna way noo soo sheegayaan horta degdegina iyaga ay noo sheegayaan markay sidaa tahay qarankan madaxweynihii ugu horeeyey jabhadii la soo dagaalantay ee la xoraysay ayaa madasha fadhida ina xaaji ibraahin cigaal raggii la soo dhisay ee la soo halgamay ayaa madasha fadhiya raggii daahir riyaala dhisay ayaa madasha fadhiya raggii axmed maxamed maxamuud siiraaya dhisay baa madasha fadhiya kuwii muusahan dhisayna way nala fadhiyaanba egata si kala maaha markaasunbaa waxa loo arkayey inuu yahay qofkii saxda ahaa laakiin muu noqon qofku profaylkiisa wuxuu ku samaystaa intii uu madaxda ahaa wuxuu qabtay wuxuu dimuquraadiyadan iminka laga sheekaynayaa somaliland dimuquraadiyad maaha waa 3/23 bay dimuquraadiyad tahay oo ah intii lagu soo doortay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dimuquraadiyad maaha
dimuqraadiyadu waxay ka soo bilaabantaa institutionada jira ee ay xukunto xukuumadda jirta. Institutionadeeduna run baynu isu sheegaynaa waa qabaayil. Marka agaasimaha la magacaabayo waa reehebel, marka kan la magacaabayo waa reehebel. Waxaa qoladii habar jeclo loo magacaabay, waxaa biciidadii halkii ku jirtaa halkaa ciidagalu imisa agaasima waa ugu xaasun. Ma jiro shaqo la anawsgareeyo oo director general loo anawsgareeyo oo la yidhaah qofku aqoontiisa ha ku yimaado. Wada siifiyo khaldan bay haystaan. Waad ta keenaysa in aynu sacabka u qaraacno waxaan maantaba meesha ool. Inagu waxaynu taageeraynaa halkan madashan aynu fadhino. Anigu waxaan arkaa niman kulmiye ah oo fadhiya, nimanka kulmiye fadhiya ee madashan fadhiya waxaanay ogoleyn waxa dhacayadee waxay inagala mid yihiin. Eegato way fadhiyaan, waxay inagala mid yihiin inaan waxaan dhacay ahayn wixii saxda ahaa. Kolka ha u qaadanina inay ucud iyo wadani fadhideen, waxaa fadhiya garab kulmiye ah oo diidan waxaan dhacay oo inalaba joogaa. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, innagu ballankeennu waa 13 Noofambar xisbiyada mucaaridkii waxay inoogu taliyaan ayaynu yeelaynaa. Hal shayna waan u sheegayaa, waan halkan fariin uga dirayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la doortay wuxuu matalaa dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland, ayuu matalaa. Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo xeerarkan kuwada ku meelgaadhka iyo guurtidan iyo waxaan meesha jooga, inuu xeerarkoodii sameeyo oo adeer uu meesha ka saaro. Dadku waxay haddii kale u noqonayaan dimuqraadiyadda la sheegayaa iyo waxaan aynu islahayn hiigsada way baaba'ayaanoo waxaa loo noqonayaa de cid waliba ciday ahayd baa loo noqonayaa. Tuulayaashii baa la tegayaa, xildhibaanadu tuulayaashoodii bay tegayaan, cid waliba tuulayaashoodii bay tegayaan. Haddii ay xumaato waxa lagu wada joogaa. Iminka markaa waxaa shaki ku jira wixii aynu ku wada joognay wuxuu ahaa sharci. Qofka bini'aadankii markuu dhaqanka diido ee uu sharcigaynu qoranay diido, ee kii islaamka uu diido, ee uu ka caalamka diido, macnaheedu waxa weeyaan dee waxaynaan garanahayn oo kale ayaa markaa meesha ka socda. Innaga madaxweynaha jamhuuriyadda ee iminka jira ilaa 13 Noofambar waa madaxweyne lasoo doortay oo dhab ah. 13 Noofambar wixii ka dambeeya innaga inooma aha, guurtina inooma sheegaysadee. Waa in ay ku timaadaa hadduu inoo sii noqonayo sifo sharciya oo dhab ah oo jirta, oo ah in laga wada xaajoodo markaa muddada doorashada lagu qabanayaa ay meel taagto. Laakiin innaga doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay inoogu muddaysan tahay 13 Noofambar 2022. Kii diidayo diid, kiile waa lai kordhiyo dee adugu taashkaaga isa saar. Innaga arrinkeennu waa inka arrimada ay soo saareen xisbiyada mucaaridkuna waa majority. 3 xisbi qaran baa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jira, 2 ayaa meel isla raacay, kaan anugu ahay iyo kaaydu ku jiin. Waxaynu isku raacnay inaynaan ogolaanin wixii 13 Noofambar ka dambeeya haddaan heshiis siyaasi iman inaan dalkan loo noqdo talo. Anigu waxaan idinku soo gabagabeynayaan idinka baryaya. Nin aniga yidhi dad iska reebiya golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan noo ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidnaato. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكاشي سماح ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط
waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.